wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali ayaa ka qayb galay munaasabad dawladda Soomaaliya ay ku martay qaaday maalgashadayaal ajnabi ah diiradana lagu saarayay horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale soo jiidashada maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dawladda Soomaaliya waxaa ka soo qayb galay madax ka kala socotay hay'adaha kala duwan ee dawladda federaalka, danjirayaal iyo maalgashadayaal shisheeye kuwaasoo ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana dhammaan dhinacyada ka qayb galay. Madaxshaani ay sheegeen ahmiyadda weyn ee ay Soomaaliya iyo dalalka kaleba ay u leedahay maalgashiga iyo fursadaha ka jira Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya qodobadu ka jeediyay munaasabadaasi ayaa waxa uu tilmaamay in fursado badan oo maalgashi oo ahmiyad weyn u leh Soomaaliya ay ka jiraan dalka, kuwaasoo u baahan in lala wadaago maalgashadayaasha si sare loogu qaado geedi socodka horumarinta dhaqaalaha. Waxa uuna xusay in wasaaraddiisa ay ka go'an tahay in ay wadada u xaarto tilaabo walba oo lagu horumarinayo dhaqaalaha soona jiidanaysa maalgashiga shisheeye ee dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay dadaal weyn ku bixinayso isku xirka hay'adaha gudaha iyo kuwa dibadda si loo soo bandhigo fursadaha maalgashi ee ka jira dalka, isla markaana sare loogu qaado geedi socodka dawladdu ay waddo ee ku aadan dardargelinta horumarinta dhaqaalaha iyo sidii Soomaaliya ay u heli lahayd fursado dhaqaale oo ay kula tacaasho dhammaan dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira dalka. Xulin cadde CBA Muqdisho. Hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.